yinbki ha noqden si kasta iyo meel kast aga maqlasaana ooxogihidhinacadlansiyadaeeduni shirkadda caymiska baabuurta ee ato insurance waxay ku diyaarisay adeega caymiska baabuurta waaweyn ee taraagyada guryaha iyo gaadiidka yaryar waxaadna adeegga ato insurance ka heli kartaa gobolada maraykanka ee kale ah ohyo minnesota iyo weliba texas adeega ato insurance waa mid aad ku adeegin karto afkaaga hooyo waxaana halkaasi kugu diyaaro shaqaale soomaali ah hore u gaadh oo hamoogaan ato insurance eency kala xidhiir wixii faah-faahina lambarada shaashada kaaga muuqda rkmwadamada waaweyn ee qaaradda afrika qaybteeda galbeed ayaa hanjabaad xoogan u soo gaadhsiiyey guddiga militariga ee isku gadaamay taladiwaana niier warar qoraal oo ay soo saareen ururka lo y galbeedka ari aree cos loosoo gaabiyo ayay waxay u sheegeen in kooxda milatariga awooda ku caabisay madaxweynihii la doortay y dmuraadiga ugu horey wadankaas inay fishaan sanjabis dagaal a iyo goobo cayiman oo la duqeeyo hadii aysa sida ugu aqsaabadandib ugu noqonin xeryahoodii militar sidaa waaheega shan yo tobanka dale ommowrcat loo yaqaa si asabadadaba madaxweyne maxamed basum

kan yihiin garbihiisa ku baaqayo in la joojiyo waxa uu ku yaadhay duulaamada iyo burburinta dhinaca dabqabadsiinta xarumaha duulaansiinta lana xishmeeyo dadka martidaah taasi waxaay timid kadib markii la sheegay in markii horeba milatarigu ay tan maamudeen dalka nater waxaa uu ka mid ahaa wadamada afrika ee ragaadiyay afgambiyada military waxaana loo arki karayay dhowaan inay halkaasi kasoo jijiilada dimuqraadiyad fiican kolkii la sheegay dimuqraadiyad xukun isku dhiiba kolkii la sheegay baa layidhi in ay ka dhacday doorasho si weyn loo sugay dowladaha maraykanka reer galbeedka nato iyo kuwo kale

inay doona oog absadade warkaas inkastoo si rasmiya meel loogu qorin hadana waxaa la sheegay inu talyaaniga ka dhacay kadib markii la sheegay in madawen soomala toia wada hadleen ayaala sheegay in meel casha warkaaskaga hajabay o yii dekd ada nabad kuwyn wauqaad oog taaso kadiga in tobiasoo mrmia dhulka soomaliyee inay didig kuhesoagoog ia macquulahan in qaranka sii koraya xagga dadku ka hadla ee bqol iyo dh milyan kr dhaafaa a etoobia iyadoo hesay hogaamiye reergalbeedkukacaylklo ark ni sbedeldo aya wukabadbaaday duufaano mucaarad reergalbeed abaabuleyn wh isudhiga inuu awooda etoobia gobol maralasoo celiyo halka soomaalia hoos usii socotmarka loo eego dadka xukunka uhay uwi ugu xuma aid soo marasoml o kamidyaay kuwa dagaalada sokeey wadumusuqmaasuqbgang taaso ka dhigan in dhinachoossocoaa dowlanimada soomali taay wanu ka rno

iyo mawaadiicda waaweynalkaas a soconaya soomaaliya ayaa dhibaato aad xoogan wuxuu ka haystaa inay helaan hogaan wanaagsan oo samatabixiyilmarkaa aduunka la tartansiiya kana celiya cadowyadooda soo jireenka iyo kuwa kale gobolka loola kula jira kuwaas aan u ogolan dolanimo omali cid dolanimoogol ma jirto xataa maanta madaxda joog udaro warmea wararka kale aan soo qabto mid iyo laba oo aan eego amjaleeco wayaal kaleaduuna asoo jiie ra-isal wasaaraha dalkaasi israel netanyahu ayaa wuxuu soo bandhigay qorshe cusub oo uu doonayo inuu ku xodxoto dalka sacuudi carabia arrintan waa mid dhaqaari o isugu jirta istaraateijiyo sida uu ku sheegay shir jaraa-ido oo qabtay wuxuuna sheegay in saraakiil maraykana oo laga yaabay sababta ay gu soo dhadiiqinayeen dalka sacuudiga dhowr jeerna waatig kusoo noqday la talyaha dhinaca amniga qarankaee dalka maraykanka jecksilivent gobol dhowr jeerna wuxuu la kulmay maxamed bin salmaan iyo xubno kale waxaala sheegay intaa inay maacuudanayeenoo miiqayeen inay sucuudiga ku tirtirsiiyaan inay qaataan heshiis ay la galaan dowlada israel isla markaan isral ay aqoonsadaan iyaguna is aqoonsadaan waxaase markii ugu horeysay arintaas ka dhawaajiyey r-lwsaaraa israel netanyahu oo sheegay in boqol bilyan oo lacagta shikeel shikeelka waa lacagta ay isticmaasho israiliyiintu oo udhiganta abaatan iyo tooa bilyan oo dolar marykanka a inuu ku bixi doonaan hanaanka ballaainta waxa uu ugu yeehay tareen isku xiri doono talafiv iyo mustaqbalka gobolada heshiiska la galay oo l sacuudigu kujiro ayuusheegay warkaas xalay ayuu sheegay netanyahu islamarkaa isagoo la gaban ayuu wusheegay in lacagaas qolka bilyan ee lacagta isral e digan labaan iyo todobada bilyan ee dolar inay ral bixi doontod أي قطان قرشها أي درب

السعودية <سؤال> سعودية أيه وأركان استمر كانوا كفا عشان إسرائيليين تو. إن هذي أي له شيئاً يعني إنه الرسمي جا عالم كإسلام كورونا المركا إنه صفف لا إسرائيل إسرائيل المركا يكفى هذي سدون تصامين تدا عالم إسلام لكن كله متكمل حبنا كرسي وريسي الله جد جا أرمها حفيز كده لو يقعد فارين فارس Under Defense Committee. أقل ككنيسة وبرلمان كودن كإسرائيل يلا ولا يولي

ما قالوا إن كلا عنك عربية اللي يقنا عربيا أم اللي هدول عربية بني سوا وصل هذا الكلام وارجع ترى بقى الكوركوع على عند الأساتذة دونه طبعاً دلوقتي نقرأ على قيد استحات غتين